kulan maanta ay ku yeesheen hay'adda culimada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen dhacdadii dhawaan ka dhacday magaalada Muqdisho ee ahayd qof lagu gubay magaalada Muqdisho. War saxaafadeed ay arintaasi ka soo saareen hay'adda culimada Soomaaliyeed waxa saxaafadda u akhriyay Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed. Ujeeddo bayaan ku saabsan dilkii iyo gubidii marxuum Axmed Muqtaar Saalax. Hay'adda culimada Soomaaliyeed iyadoo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta diinta iyo danaha ummadda dhaqamada xun waxay soo saaraysaa bayaankan. Kow, culimadu waxay dareenka la wadaagaysaa qoyskii dhibaatadu gaartay wayna u tacsiyeynaysaa. Waxaan leenahay marxuumka Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteena sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo subxaanahu watacaala. Labo, waxaan caddaynaynaa in ficilkaasi yahay mid ka soo horjeeda diinta, akhlaaqda iyo dhaqankeena wanaagsan, uuna halis ku yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Saddex, waxaan xusuusinaynaa ummadda Soomaaliyeed qowlka Ilaahay ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayra minhun. Iyo qowlka Ilaahay: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unfaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allaahi atqaakum ina allaaha caliimun khabiir. Afar, waxaan caddaynaynaa in isir sooca iyo sidda iyo isxaqiriddu ay tahay xaaraan kana mid tahay dembiyada waaweyn, sida ku cad aayadda aan soo akhrinay. Nebiguna sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay: qofka waxaa shar ugu filan inuu xaqiro walaalkiisa muslimka ah. Xadiidkan waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Shan, waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo shacabka in loo gurmado dadkii iyo agoontii uu ka tegay marxuumkaas. Lix, waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada in loo guntado sidii loo soo aftari lahaa cudurkaas dilaaga ah. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhanka kale, Sheekh Cali Wajiis oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha diinta ayaa isaguna goobta ka hadlay waxa uuna ku dheeraaday in qof bila aadana la gubo waxa uuna arrinta haybsooca ku tilmaamay mid ah jaahilnimo, lagana wanaagsan yahay arrimaha noocaas oo kale ah in ay dhaqan ka noqoto Soomaaliya. oo la yiraahdo maaragtay dadkan waa nasab, dadkan nasab dhiman waayo, dadkan waa jariir, dadkan waa jilac isma guursadaan, waxyaabaha jaahiliga ah oo hadda maanta dadka qaar wala qalbigooda ku jira ayay meel iska dhigaysaa, se islaamka qaadanaysaa ama islaamkii sax siduu ahaayo ah ama jaahiligaas ka saanaysaa. Waxaa dhacday nabiga sallallahu calayhi wasallam xilligiisii 1920 nabiga risaalada islaamka uu fidinayo 13 ka mid a maka ayuu joogo dadkii oo intaan isu jiran. Waxyaabaha uu dadka ka dhisaayay waxaa ka mid a arrintan sheekh hadda uu noo akhriyay oo bayaan aayadahaas qur-aanka, aayadahaas macaanidooda ka baraaya. Dadka waxaa la barayay in laga raro jaahiliya ku dhisan dhagax in la caabudo, in la sayb sooco oo la kala faano, watafaakur altafaakur bilaabaa walansaab, qabiil qabaailka qaaraysa iyagu isu boqreen inay nasab yihiin, kuwa kaleetana ay nasab dhiman yihiin. Waxaas carabta jaahiliga ka timid. Waa ka aayadda qur-aanka sacdu sheegayso nabigu nabiga sal alay slam kullukum min aadam waadam min turaab, dhammaantiin aadam baaadam caru ka yimid. Abtirtiinadii asalkae taas waay laa fadl licarabi calaa alcajami ilaa bitaqwa, yacni nin carabana nin cajama, cajamta waxay ahayd dadkan carabta ahayn ama ka yimaadiino afrika sidii bilaal iyo dadki maalood, ama ka yimaadiino xataa qarbiga ama faris ka yimaadien sidii salmaan farisi iyo ama sahiib ruumi iyo dadkaas yurub hadda ku atirsada iyo dadkaasoo dhan intaa carabta ahayn carabta ka faanaysa, markaas iyasaayeen weliba carabta haddana dhexdeeda haddana si kala faanaysa qabaailka qaarkood qaar kale si faanaayo, haddana halka qabiila si kala faanaayo. Waxaasoo dhan waa cudur dilaa ah, caqiida xumo ah, oo asalka risaalada bani aadam karaamada ilaahay siiyo iyo asalka risaalada islaamka oo ah dadkan inta la mideeyo
xooggooda iyo xirfadahooda la mideeyo caqiide lagu hago koonkan ay ka sameeyaan isbedel rasmi ah oo ilaahay ay adduunyada ku caabudaan aakhirana jannada ilaahay galaan iyagoo walaala ah ikhwatun iyagoo amtixaabiina ah loogu talagalay risaalada islaamka laakiin haddii qofba qof ay doofto nasabkeeda qof qof ay caydo haddii la yidhahdo nin muslim oo salaada safka hore ku dukanayo gabadhii uu kaasoo doonta la yidhahdo lagu siin maayo diin loogu diidi maayo abtirtinadiisa loogu diidayo iyo muuqaalkiisa ama maaragtay jirkiisa siduu yahay roo midabkiisa ha noqoto sidii carabta iyo cajam ana isu midaba manaan kuligeen ba isku jiraana isku muuqaala wadana samana daana maxamed cabdi cismaan maxamed faradheere star tv magaalada muqdisho